dowladda Mareykanka ayaa muwaadiniinteeda ku sugan gudaha dalka Kenya waxay kaga digtay inay ka foojignaadaan warar argagixiso oo ay suurtagal tahay inuu ka dhaco magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya kaas oo lala bartilmaameeyay sida dadka ajaanibka ah ee ku sugan magaalada Nairobi. Safaaradda Mareykanka ee magaalada Nairobi ayaa waxay xustay in baahi degdeg ah loo qabo in la joogteeyo foojignaanta sare ee xagga amniga marka la joogo goobaha caanka ah sida xarumaha laga dukaameysto hoteelada garoomada diyaaradaha kuwa ciyaaraha maqaayadaha xarumaha gaadiidka dugsiyada goobaha cibaadada iyo kuwa loo dalxiiska tago ee ku yaala magaalada Nairobi waxaana muwaadiniinta Mareykanka lagu wargeliyey in ay qaataan foojignaan dheeraada oo ku aadan sidii ay kaga badbaadi lahaayeen weerarada argagixisadu ay qorsheynayso safaaradda Mareykanku sidoo kale waxa ay ka digtay in la bartilmaameysado munaasabadaha dadweynaha sida dabaaldegyada iyo sidoo kale bannaanbaxyada ay suurtagalka tahay inay ka dhacaan magaalada Nairobi iyo guud ahaan waddanka Kenya waxayna carabka ku adkaysay in munaasabadaha iyo isku imaatinada ka dhaca magaalada Nairobi ay safka hore kaga jiraan meelaha khatarta weyn wajahaya safaaraddu waxa ay ku talisay in muwaadiniinta Mareykanka ee ku sugan dalka Kenya gaar ahaan magaalada Nairobi in ay dib u eegis ku sameeyaan qorshaha amnigooda waxaana lagu wargeliyay in ay si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaqyada ka jira deegaanada kaag dhow iyo goobaha ku hareeraysan aagga ay ka shaqeeyaan sidoo kale waxaa lagu wargeliyay in ay si dhow ula socdaan warbaahinta gudaha ee dalka Kenya iyo kuwa caalamiga ah si ay u helaan xog sugan oo ku aadan suurtagalnimada weerarada argagixisadu ay qorsheynayso ee ay doonayso inay ku daadiso dhiigga muwaadiniinta Ameerikaanka dowladda Mareykanka waxa ay xasuusan tahay weerarkii argagixiso ee kooxda Al-Qaacida ay ku qaaday safaaradda Mareykanka ee magaalada Nairobi sanadkii 1989 kaasoo lagu dilay 213 ruux oo aan waxba galabsan isla markaana argagixisadu ay bartilmaameysatay sida lagu xusay war saxaafadeedka ka soo baxay safaaradda Mareykanka ee magaalada Nairobi bayaanka ka soo baxay dowladda Mareykanka ee ku aadan digniinta weerarada argagixiso ee suurtagalka ah tahay inay ka dhacaan magaalada Nairobi ayaa ku soo aaday xilli safaaradaha Faransiiska iyo Jarmalka ay kaga digeen muwaadiniintooda inay la kulmaan khatar xagga amniga iyo weerarada argagixiso oo ka dhaca goobaha muhiimka ah ee ku yaala magaalada Nairobi dowladda Kenya oo taa ka duuleysa ayaana maalintii Jimcihii waxa ay ku dhawaaqday in foojignaan dheeraada la geliyay ciidamada amniga si ay uga hortagaan khatarta argagixisada qorsheynaysa inay bartilmaameyso meesato goobaha ay ku badan yihiin dadweynaha iyo xarumaha dowladda iyo kuwa kale ee muhiimka ah ee ku sugan yihiin dadka ajaanibka ah ee u dhalan waddanka Cabdin Cabdi Siibe hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland